الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كولنتي ونكسن داود يال كسر هذا برنامج كيني دبك هذا قريبا وحان كجها اللي دونا وسير كأمنية الدولة الفدرال كصوماليا أو حالة شيء إن لجسر دولي قرن كصوماليا دول اللي ماتوا كل الدول وحى وشيء إن مجال المقدشة ده حدا لجسر دولي قرن كصوماليا قرن كصوماليا مقدشة ده حدا قاب كل لجسر دولي أيينو أي دونا هي طبعا مظاهرات هذه شلي كده أي مجال ده مقدشة عاصمة ده صوماليا أو لغوشة جينا يا حيان مظاهرات النواذات بل سل أركيه هي ده أو رق ده وجهية وطانا أي مظاهرات كغيب كيهين رما سنة وأن دول استاجي دونا أنت برنامج كصعد وحيلة شو جا شو عقلة شو عسرو وسيرك أمني جا حكومة ده فدرال كصوماليا حالة تلفزيون كقرن كهادلي لغوشة بسم الله الرحمن الرحيم مركز وان سلام يا جودهم بمد الصومالية إن ملك استوي شو جم وحلاه سلام الله عليكم إن لي هرتها وواجرا هذا الكاسي ووسير حسن حندبي وشاجي إن قرنك الصومالية لقسو الدولي ومحنكو إلى هذا كل وشاجي سو حسن شيخ يحقسو الدولي هي عبد الرحمن عبد الشكور هي رجاسة قسو الدولي ولا قرنك الصومالية marka waa waxyaalaha nasiib darrada ah ee dhacaya ama maaratay masiibooyinka in halista gelinaya jiritaanka dawladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed weeyaan iyo kamid tahay hadalada maaratay aan ka feersiga lahayn ee masuuliyiinta ma runtii maaha shacab Soomaaliyeed oo mudaharaadaya oo maxaan ku dhahay to diidan iyagu aragti siyaasadeed ya meesha ka qeybgalay weeyii hore Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmud xalay shir jaraa'id buu qabtay oo ay musharaxiintu wada qabteen waxa uu sheegay mudaharaadka inuu isagu biri ka qayb galay oo isagu waa xaq uu leeyahay madaxweynaha hore inuu yiraahdo ana mudaharaaday waa xaq adduunka madaxweynayaasha ba mudaharaadada miisan dowladnimada cad dowladdu lagu soo duuliyay qaranimada maya hadaa uu ka dhigayso waa gooni laakiin dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya nidaamka ay ku dhisan tahay ee dastuuriga ah ayaa waxa uu xaq u siinaya qof kasta oo Soomaaliya madaxweynuhu mudaharaad xaq u siinaysa dhameeha waa dastuur madaxweynuhu horta cirka kama soo dhicin dhulkan kama soo bixin waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah dadka mudaharaadayaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo maxaan ku leeyahay reer Muqdisho ah wax uu kaga duwan yahay marka madaxweynuhu soo maray qofku oo ma mudaharaadi karo oo xuquuq ma laha taasi ma jirto xuquuq siman ayay muwaadiniinta Soomaaliyeed leeyihiin ki xil soo qabtay iyo ki aan soo qabanin siyaasiga sharciiga Soomaaliyeed ama dastuurka qabyada Soomaaliya waxa uu ogol yahay hadalkiisa mucaaradnimo in uu si daayo oo u baahiyo laakiin inuu boor qaato oo dawladdu ku hor mudaharaado sharciyad si inay xaq u qoreen waa muwaadin Soomaaliyeed muwaadinka laakiin waa muwaadin mansab leh maya okaadi siyaasaddu qofka xuquuqda kama qaado iyo xaqqa muwaadinnimada midnaba Soomaali garan siyaasaddu waa wax marna la galo marna laga baxay waxa ka weyn kama rabixina wari waa siyaasadda haa ii siyaasaddan kaaga hadlaya waxa loo mudaharaadayo mudaharaadka ba keenaya ayaa wuxuu yahay arrimo siyaasadeed kalaga ka mudaharaadayna waa siyaasi dadkan siyaasad baa lagu soo kiciyay oo lagu mudaharaadinaya siyaasigi soo kiciyay inuu hor koco oo uu inta board weyn qaatay waliba isagu uu hor istaago xabada isu dhigo waajib weeyaan soo aan laakiin waxa daran oo dhibaato ah intuu dadkii soo kiciyay inuu gadaashooda tago hadhowna shir jira ay qabto laakiin waa inuu isagu hoggaamiyo waa inuu isagu hor socdo waa inuu dadka u sheego waxa ka reeban iyo waxa amaaragtaa aan ka reebanayn in laga ilaaliyo rabshadaha iyo dhibaatada iyo wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida guud ee shacabka mudaharaadaya dawladdana waxaa xaq iyo waajib loogu leeyahay dadkaas qeyladooda iyo dhawaaqooda inay maqasho ammaankooda inay ilaaliso ciidamadu inay garab socdaan mar allaale iyo marka mudaharaadku uu dhamaado ee ay dhameystaan qeyladooda in bas la kala dhaqaajiyo ciidankuna ay sugaan ilaa iyo inta qofka u dambeeya uu ka tagayo sababtoo ah ciidanku waxay ciidan ku yihiin waa dadkan waxay ka soo dhexbaxeen waa dadkan waxa mushaarka siiya waa dadkan dareeska ay wataan waxa u gaday waa dadkan guluusyada shaatiyada ay qabaan waxa u gaday waa dadkan xabadaha dadka ay la dhacayaan waxa u gaday waa dadkan qoryahan ay wataan ee ay maaragtay tuutaha ku xidhan yihiin ee ay dadka ugu awood sheeganayaan waxa u gaday waa dadkan askarigu marka waxaa la rabaa isaga intuu mas-uuliyadda saaro dastuurku muxuu u ogol yahay siyaasiga kan maanta xilka haya isna siyaasiga ah
dastuurku awoodaha uu siinayo maxay yihiin muxuu ka reebayaa isaga askariga dastuurku xaq uu siinayo maxay tahay muxuu ka reebayaa in sida lagu socdo ya muhiim ah laakiin aragti iyo dano gaar oo siyaasadeed markii loo adeegsado awoodi dawladda ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee shacabka masaakiinta ah ay maxaan ku yahayto ee babayga iyo cambaha iyo gada iyo maxaan ku yahayto basasha iyo yaanyada shilimaanti laga soo aruriyay askartii looga dhigay mushaarka looga dhigay in la yiraahdo hadana iyagii markay hadlaan dila oo ku maartaa la dagaalamo oo ku duulo oo yeesan hadlan markii la yiraahdo anuu ma garanayo diinta Soomaali ay ka shaqeyso iyo aqligaasi sida qof weyn oo macquula uga maartay suura gali karo way ka waad fahmi wayday Soomaa miyaad fahantay marka qof kula waan mudaharaadaya oo qori daba jeexa ama BKM soo qaatay oo maaragtay silsilad dhowr boqol oo xabba isku soo wareejiyay oo madaxa soo duubtay oo haddana kulan mudaharaadaya meeshii askari Soomaaliyeed oo ciidanka dawladda ka mid ah uu ku arkana saalba BKM garka u gelinay waa khalad waa khaladaadka jiray ka mid tahay khalad baa khalad lagu saxayaa marka xaqiiqda laga hadlo marka labada dadka saxan ma amniga ciidanka suugaya saxan mudaharaadayaashan xabada ku soo riday iska difaacay mise waxaa khaldan mudaharaadayaashan xabadaha soo qaatay fiiri mudaharaadayaasha siyaasad baa soo kacisay baan ku eedhi iskama soo kacin dadku waa run laakiin xaq waxay u leeyihiin dadka horta balan dhamaystay ii kaadiyay lama murmayne mudaharaadka siyaasad baa ka dambayso soo kacisay oo rag baa inta dadka dadaaleen oo abaabuleen oo guryaha ugu galeen bay soo kiciyeen soo agaran dawladduna way la socotay waxa la isku haystaana waa kursi dawladdu ciidan bay u diyaarisay dadkaa ka hortaga ma maqlaysaa ciidan dadkaa ka hortaga oo af iyo indha xidhan iyo dawladdu u soo diyaarisay dawladdu iyadaa laga rabaa inay maarayso mashaqooyinka kala duwan ee soo wajahaya laakiin in meeshii ugu dambeysay yacni haddii laga bilaabo fiiri dadka inta badan sida aynu aragno markii dadku bini aadamku dhimashadu way kala tahay moogta mowtulfajaha waa gooni qofku wuu soo xanuunsadaa inta badan haa wuu soo xanuunsadaa marxalad uu soo maraa xaggaa la geeyay xaggaa la geeyay xaggaa la geeyay waa lawdaa marka dambe qofku saasuu ku dhintaa inta badan geerid waxa weeye waa sida caadiga ah ee dadku ay yaqaanaan waa aada baa looga naxaa amaba waxay noqotaa yacni wax dadku ay qaadan waayo markii la yidhaahdo qofkii hebel ahaa isagoo socday naftu ka baxday oo kale markii la yidhaahdo yacni waxay ku fiican yihiin wax walba in maaratay la maareeyo alla subxaanahu watacaala dadkan iyo adduunkan hal daqiiqadu nafta ka qaadi karaa laakiin waxa dadka fursadda loo siinayo ee ay usoo jirinayaan xigmad baa ku jirta xigmadaa ku jirta ee alle uu sameeyey inaan inaguna wax kaga dayano ayay ka mid tahay oo mas-uuliyadda dadka loo dhiibay inay iyaga naftirkoodu awooddooda iyo maaragtaayta markaa waxa ay haystaan inay maaragtay isla markaba ay adeegsadaan oo isticmaalaan wax loo baahan yahay maaha waa in markii dadku uu mudaharaadayo niman baa qoriyo soo qaatay soo maaha haa waa in dawladdu ay qaab farsamaysan ay uga hortagto waa inay siyaasad isticmaasho waa in nimankan siyaasiyiinta a lala hadlo waa in la yidhahdo mudaharaada haddii ay mudaharaadaan oo la arka iyagoo qoryo wata waa in lala dagaalamo laakiin markii kolka horeba baaladii muxuu ahaa lugaha gabaaradii lugaha waaweyneyd jemisyo jemisyo iyo maxaan ku yidhahdaayto baaladii kasii waaweynaa la arko way haystaane taa caadi way meel iyagoo muuqaal ah iyo yaalaan jemisyo jemisyo ay ku raran yihiin ciidan la yidhaahdo maxaan kula waxa magac loo sheegay gorgor miya wax noocaas lagu sheegay saaran oo magaalada dhex socda markii la arko oo dadkii yacni kala hortegaya qoriyo de nin walba naftiis u diraya meeshana waxaa lagu kala awood badan yahay waa sharci ee qori maaha ka jemiska saaran jemisku xabadda kama celinayo kan islaamaha dhex ordahayana islaamuhu xabadda kama celinayaan laakiin waxaa fiican inta caqligu shaqeeyo oo maskaxdu shaqeyso dawladdu inay ogolaato waxay dawlad ku tahay iyo waxay dawlad u tahay xilliga ay haysato inayna si xun uga faa'iidaysanin iyo fursadaha qaaliga ah ee ay haysato ee sii dhammaanaya inay nooc wanaagsan oo dadku inuu dadkeedii yahay kuwii shalay u bannaanbaxayay ee maalmaha dhan u taagnaa inay ahaayeen wiilasha maanta qoryaha baridulaalka aad leedahay way maaratayta way kala hortageen dawladda waxay ahaayeen kuwii u dabaaldegayay markii maxamed cabdulaahi farmaajo uu madaxweynaha noqday ma aha wiilal hadda cirka ka soo dhacay ama dhulka ka soo baxay dadka reer muqdisho weyn ogeen saddex habeen iyo saddex maalmood yaa loo dabaaldegayay
marka maanta hadii marka aragtidooda muujinayaan way saxsanayaan maanta aragtidooda inay muujiyaan baa dambi ah maxaan ku leeyahay bahalkii maxay jeexi loogu dabaaldegayay daraato maanta markii loo soo qaato shalay markii loogu dabaaldegayay dambi muusaayna wuxuu aha guul iyo maxaan ku leeyahay to wax weyn oo Soomaaliya haba loogu dabaaldegay laakiin xasal lama tahay in dowladdu dulmi iyo dabdarra aan la timid ee lagu soo qaatana waa dambi ma garan karaan wax aqliyadaas jaamac shalay markaad leedahay farmaajo loogu dabaaldegay farmaajo intuu banaan baxayaal abaabulay oo baaki amiye qaatay muusan dowladdi xasan sheekh maxamuud intuu ku mudaharaaday muuna baaki am dowladdu oo qabanin isagoo hadduu garoonkay kasoo degay haba loogu dabaaldego laakiin isagoo intuu mudaharaad abaabulay ma qaatay oo dowladdii isaga ka horreysay meesha joogtay baaki amiye ma ku weeraray ma isagu ha may maxaa isaga hadda baaki amiye loogu weeraray yaa ku weeraray cidoo kuma weerarin bay adaa hadda ku weerarayaan u malayne cid ku weerartay ma ay jirto haddii uu mutaysta laakiin waa lagu weerari intaa maaha haddii uu mutaysto waa lagu weerari weliba dareeshadaha looga daadan barqacad laakiin hadda ma mutaysan hadda waxaan aragnay waxa weeye banaanbax nabadeed baa layidhi wuu dhacaya banaanbax nabadeedna ma dhicina banaanbax baa keenaya wataa dhacay haye waa sax weeyaan oo waa iska caadi beebe james kiiba waad aragtaa james kiiba waa sharciyeysan yahay dowlad baa yaale sharciga waa saxe sharciga dadkana markay dhib geysta fiiri dhibaatada waa laba midkood weeyaan mudaharaad rabshada wata inta badan mudaharaadku markuu rabshada wato waa sax markay rabshaduhu dhacaan baa ciidanka la geeyaa haween iyo caruur dhawaaqayo qaylayo oo le farmaajo dooni mayno anigu inay dambi galeen uma arko ciidanka markii laga horgeeyeyna dee askari qori wataa mooryaan qori wataa u jooga hadhowna ninkii carara unbay u daran tahay mooryaankan meel looma socdo intaa unbaa rabtaa soo ma mooryaankan qoriga wata daba jeexaa meel uma socdo halkaasuu ku dhiman ama uu ku noolaani laakiin kuwan qoryaha wata ee kale ee maxaa kule farmaajo diray iyagu way qixi way carari habeen ma joogayeen muqdisho taasaa confirm min walow meesha ka yimid kii hargeysa ka yimid iyo kii garbahaarey ka yimid iyo kii maxaan ku idhahdaa ayto jawhar ka yimid iyo kii gaalkacyo ka yimid iyo kii laasacaanood ka yimid iyo kii maxaan ku idhahdaa ayto ka yimid halkaa iyo maxaan ku idhahdaa baran iyo ceer gaabo mid waliba labadiisa kabad gacanta ku qaaday iska aad baa maasantahay aan ku soo noqono hadalkii wasiirka amniga wasiirka amnigu wuxuu sheegay in lasoo duulay duulimaadku ka hadlayo ma waxa weeye mudaharaadkii shalay dhacay iyo raggii beekamyada watay mise waa duulimaad kale oo musharaxiinta si gaar u eedeenay wasiirku anoo ixtiraamaya duulaanka iyo waxa magaalada ka socda ma u garanayaba sababta waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray maxaad ka wadaa waxaan shaqadiisa ahayn daninkan wariye wuxuu iska ahaa moogta meelihiisa iska qaraabta oo iska jooga oo ha waa saxafi caalami u ahaa oo wakaalada kala duwan kasoo shaqeeyey marka waxa weeyaan nin uun ku fiican maaragtay dhinaca saxaafadda iyo inuu waxyar falanqeeyo oo uu kolba arrimaha siyaasadda iyo maaragtay uu dadka maaragtay kula doodo yuu ahaa amni iyo amni qaran iyo maba u kala garanayaba dee amniga qaranka iyo amnigii maxaan ku idhahdaa ayto guud amniga qaran ayaa duulaankiisa ma aha wax ma aha layska wax inta qof soo istaaga dhihi karo amnigii qaranka lagu soo duulay ma aha amniga qaranka marka laga hadlayo guddiga amniga qaranka ayaa ka hadlaya iyagaa soo saaraya marka iyagu ay go-aamo soo saaraan ee ay go-aamadaasi uu maaragtay hirgalo yaa maxaan ku dhahaa kadib baarlamaanka loo gudbinayaa markaasaa duulaan amni qaran ah inuu jiro ama xadgudub yay imaanaysaa laakiin xasan sheekh baa yidhi mudaharaad baan harkocayaa oo waxaad jawaab uga dhigtaan amniga qaranka lagu soo duulay qaranka soo ma ahayn dadku moogtahay maskaxiyan waxaas dhihi dadku ma yar xoogaa say wax ka yihiin xasan sheekh maxamuud ninkii intuu labada maxaa xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed labadiina intay garbaha qabteen farmaajo gacanta qaaday soo ma ahayn tii baa la rabaa tii isagu uu ku adkaaday yaa la rabaa inuu qabto not wax maxaan ku yahay inta aad adigu walwalaaqatood qol isku soo xidho aad afar wiil u dirsoo dahdo aniga dib ii soo magacaaba no taas wax la yeelaya maaha wax la qaadan karana maaha ciddii yeeshana iyada ka xun waxaa la rabaa waxaan wax ummadda soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay oo ay wada leedahay dalkan nin boorso wato oo maxaan ku isagoo cagaacad kasoo degay muqdisho ma laha mana yeelan karo wuxuu yeelanayaa dalkan dadka soomaaliyeed wax ay ku qanacsan yihiin oo lagu maaragtay wada maaragtay qanci karo markii la sameeyo hal qof ah intuu ka aragti duwan yahay ama uu diidan yahay waxaas ma dhacayaan soo ma garan amniga qarankana
wax maxaan ku yiraahdaa ito qof gacanta ku haya ma aha wax uu sheegay arimaha doorashada marka la yiraahdo Soomaaliyeed bay u taala iyagu inay amnigooda ilaashadaan maxamed abdullahi farmaajo haduu xoog ku yimid oo uu shan farood iyo calaacal iyo qori caaradii haduu ku yimid ha ku jooga meesha hadii doorasho iyo cod maxaan ku yiraahdaa ito uu ku yimidna intuu dhexda soo dhigo oo wixii banaanka la wada dhigo xalaal iftiina la qotaa wariyaan bedelayaan keenna ka talagaliyo laakiin أنا أقول لك أن عبد النور يفهد أرضية maxaan ku leeyahay taliyihiina badsubiid iyo agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada yaa maxaan ku leeyahay gudigii doorashada hoggaaminaya waana doorasho qaran qarankana isku sii aqoonindi nin waliba waxa weeyaan haduu shaatigiisa qaran u yaqaano isay u taalaadii annaga hawl noo taalama annagu qaranka waxaan u naqaanaa wax ummadda soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo ummadda soomaaliyeed waa la kala aragti duwanaan karaa markii la aragti duwanaado oo dadku ay isfahmi waayaan in cod loo qaado oo dhinaca loo badan yahay la raaco laakiin isba anaan raba aad baad umahadsan tahay waayahay casir sheekh maxamuud ba guddigii uu qabtay xubno dowladdiisa waa ku jireen lix bilood buu dib uga dhacay timekii maaragtay laysku ogaa in doorashada ku qabto oo maaragtay farsamo noqotay farmaajo hadda weli wuxuuba leeyahay timekii baan wax ku qabanayaa si kastaba ha noqoto waxaa la yidhi guddigaa la diidan yahay sideedaba waxa doorashada ay ku diidan yihiin musharaxiinta iyo dadkan ka soo horjeeda madaxweynaha ma guddigana doorashada mise waa wax kale oo maaragtay daaha gadaashiisa maya waxa ay u ka hadlayaan anuu cilmi qeyb ma nihin moogta daaha gadaashiisana derbiyada waxa ka dambeeyana ma aragno laakiin inta badan waxa dadku sheegaan baan ka hadalnaa waxa aan ka hadlayno ama iyagu ay ka hadlaynba waxay tahay guddigana guddi doorasho ma aha waa ciidanka nabad sugidda qaranka soomaaliya guddigii marka dowladdu waxay ku dhawaaqday toban xubnood oo niso ahoo laga kala keenay maxaan ku lahaa baydhabi iyo dhuusa mareeb iyo waa sax waan ku fahmay iyo jawhar laga kala keenay waa sax kulligoodba nabad sugidda hadda wadaa dareeraba dowladdu waxay tidhi waxaan diyaar u nahay inaanu sixid ku samayno guddigan la diidan yahay maxaa lala mudaharaadaya ama sixidda lagu samaynaya la sugo sixidda naftirkeeda ma sida iyadu rabtay u saxaysaa mise si laysla ogol yahay dowladdu fiiri tartan buu madaxweyne maxaa abdullahi sidee la rabaa in loo saxo fiiri madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo tartan buu ku jiraa kursigan buu tartan ugu jiraa sifa kasta iyo wax kasta oo uu ku soo noqon karana wuu samaynayasidan uu ku aaminsan yahayba inuu maarata madaxweyne ku yahay hadhow waxaan doora dadkan qeylqeyliya la yaaban yahayba ee mudaharaadaya doorashadan inay dhacdaba ma uu doonayo aduu samaynan dhihin lix bilood baa iyo xasan sheekh ku darsaday lixda bilood lix bilooda laysla og yahay oo dalka soomaaliya hogaamintiisa kala duwan madaxdii iyo mucaaradkiiba ay ku wada qanacsan yihiin oo inta wax laysla jaangooyey oo wax meel laysla dhigay la yidhi jadwalka ha lagu socdo laguna dhaqaaqay bay ahayd xasan sheekh maxamuudna wax gaaru ah hal qof oo isaga gaaru ameyna jirin markay xildhibaanadii lasoo doortayna waa kuwa intay lacagta ka qaateen maxaan ku dhahaa wuxuu haystaba intay ka aruursadeen oo ay dhaheen adaan ku dooranayna haddana markii dambe ay meesha cidlada ay uga dhaqaaqeen marka waxaa loo baahan yahay kalsooni iyo in la muujiyo maxaan ku yidhaahdaa ito dadnimoha iyo dadnimo in la muujiyo kursigan haddii ilaahay u qoray wuu soo noqon farmaajo haddii aan ilaahay u qorinna wax kasta hadduu sameeyo dib uguma fadhiyayo uguna sii fadhiisanayo laakiin maxaa abdullahi farmaajo doorasho inay dhacdaba ma doonayaba sababtoo ah qaabka hadda ay wax u socdaan bishan aynu ku jirno maalinimadii shalay ahaydba waxaa la rabay in ay bilaabato maxaan ku yidhaahdaa ito doorashadii golaha wakiilada shacabka ama golihii baarlamaanka aqalka hoose siduu ajenduhu ahaa doorashadii maxaan ku yidhaahdaa ito guddoonka baarlamaanka ee aqalka sarena ay soo gabagabowdo ay soo dhammaato wixii oo dhan bariskada wax kale yacni xitaa laba sano oo dambe oo soo socota waxaa la rabaa dadka in lagu maaweeliyo guddigan doorashada maalin walba in la keeno haddana kuwo kale oo maxaan ku yidhaahdaa ito jeebka gadaale ku jira kuwan jeebka horey ku jireen maalinka berina kuwa jeebka gadaale ku jira in lasoo bixiyo haddana in la murmo in labadaasna murankaas ay qaadato kadibna maxaan ku yidhahdaa ito hawshu wuxuu ay isla burburto oo balaayo iyo baas dalka soomaaliya ay ka dhacdo lagu kala yaaco wax dowladaba inay ka dambeyso farmaajo ma doonayo haba ka yaabinba habeen dowladd uusan isagu hogaamiye ka ahayn oo uusan madaxweyne ahayn in ay soomaaliya kasii jirto maxaa abdullahi farmaajo diyaaru maaha mana doonayo xoogaa waxaa yar qasay hadda dagaalkan ka socda dhinaca eritriya iyo maxaan ku dhahaa ito ethoobiya ay la galeen tigreega kuwaasaa walaaqay mooyaane qorshihiisu wuxuu ahaa qorshe sidan ka weyn oo ka bedelan buu ahaa marka waxaaxalkan markay taagan tahay xalku dee waa la wada arkaa dee sheeg xalku waa in dhexda lasoo dhigo maxaan ku dhahdaa ito talada dalka
tan isuu yimid baa la wada hadlay oo madasha qaranka la sameeyay baa hadana si gaar ah iyo musharaxiintu wada hadleen wax lagu wada qanacsan yahay oo banaanka yaalo oo la wada arko inay maartay fair yihiin oo si cadaalad u dhacayaan yaa lagu wada qanacsan warba uu ku ololeeyay ama hayn maxan ku yiraahday wax aan leh ah tala kale amniga qaran ee xasan sheekh laga difaacayo iyo shariif sheekh axmed dawladdu iyada la rabaa sifaha looga difaacay kursiga ninkii raba kaaya sadr stali kaaya sadr stali marka nin alaal ninka kursiga ku qabsada waa qarandumis waa shashay kalkaal waa chaachus waa cadow tamay nairobi isugu wada yimid halkan wada fadhiyeen sama bu nairobi somashii uu weligii fadhiyey maahay maxaa abdullahi farmaajo karu fadhiyey tii weligiiba markuu kursiga u tiinay 8 bilood buu fadhiyey nairobi fadhiyey maana walba halka joogay u tagayay oo anigaana aan kamid ahay dadkii ugu tagay saagara marka madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo yaani fiiri isaga oo reesal yaani reesal wasaarihii soo maray isaga iyo xubno kale oo reesal wasaarayaal yaani inta soo mareen bay dawladda Kenya waxa kula shireen iyagoo qabiil ah oo matalaya qabiil iyagoo qabiil ah reer hebel anagoo ah waxaan la shirnay dawladda Kenya ya yiri maxaa abdullahi farmaajo warmo ba tayada baba gortay wal wadoogay dumad soo meel walba ka raadi meel buu ku jirtay labada kun iyo waxay ahayd ee yaa ku heli kulankaas yaa ku heli tasaad iyo abdul yuul ka yahay saddex rais wasaaro oo dalka Soomaaliya soo maray bay ahay Soomaahan waxa la kala duwan soo maray oo hal gobol ka soo jeeday haa yaa hal gobol ka soo jeeday ka tagay dawladda Kenya kula hadlayna oo si fiican waxaan ku leeyahay inta ugu wada hadlayno anagu reer hebel ah dawladda Kenya anagu heshiis gaadhnay dadku waxay la rabaan looma sheegay moogta waxaan waxa weeyaan markii siyaasadda loo jeedo siyaasadda iyo waxa kale way kale yihiin meeshan cid qaranimo Soomaaliyeed u socota ma leh cid qaranimo Soomaaliyeed difaacaysana ma jirto cid maxaan ku ilaahday to dan ummad Soomaaliyeed wadaani ma jirto inuu kale oo siyaasiya danihiisu erinaya marka danaha siyaasiga qofkii ka hor yimaada waa qarandumis waa kan waa keer ninkii isagu qaranka gooni u leh xaligeed waa laga dumin ugu dambeyntii su'aashayda ugu dambeysa jaamacu xalku ma wuxuu ku jiraa in madax maamul goboleedyada dib marka la shiray isugu yimaadaan iyo dawladda dhexe kadibna ma xal waxa ku jira farmaajo inuu iska tago inuu iska tago ku jira xal muhiimad waa inta xaqo aaday isaga doorasho qabay yaa doorasho ma bixiyada badii xalku wuxuu ku jiraa in farmaajo iska tago aad dadba sadan tan iyo kulan dambe nabadgelyo